waxyaabaha aan u imid maxay ahaayeen? Waxaan u imid shaqo dowladeed. Bareefadna uma iman, shaqsina uma iman. Anigoo qaranka Soomaaliland matalaya oo waxa waddankayga u baahan yahay doonaya inaan iibiyo, waddankayga fursadaha maalgashiga yaala inaan iibiyo, waxyaabaha la qaybsanaya inaan qaybtayda helo, ayaan horta uga imid waddamada Yurub. Qola la yidhaahda Spark oo u qaabilsan ka diiwaangashan waddanka Netherland, oo capacity building-ka warshadaha sameeya, oo dadka maalgeliya diyaasbaraha waddamadooda jooga ayaana soo casuumay. Waxaa xusid mudan inay nagu soo casuumeen markii hore, iyagoo dadku waxa weeyaan caalamku qaarkood aanay weli fahmin waxa aynu kala nahay Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxay nagu soo casuumeen hal warqad oo ay ku qoran tahay waxa weeye Somali Ministries. Warqadaas marka ay xafiiskayga soo gaadhay, waxaa jirta waddanka cidda u xil saaran foreign-ka ama arrimaha dibadda. Warqaddii waxaan u geeyey ama aan xafiiskiisa u gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Biixi Yuunis. Maxamed Biixi, markii aan qoraalkii u geeyey, waxaanu isla garanay inaanan shirka ka qayb gelin, isna uu warqad qoro warqaddiina hortayday taalla uu ku leeyahay kama qayb gelayno haddii aydaan Somaliland oo madax bannaan si independency aydaan noo soo casuumin. Warqaddii markaa Maxamed Biixi qoray, ay qolada u qoray, waa tan hortayday taallaa, saxaafadduna waxa wanaagsan inay arkaan. Waa warqaddii uu qoray, uu yidhi kama soo qayb gelayno haddaydaan Somaliland gaar soo casuumin. Intaa maxaa ka dambeeyey? In qoladii Isbaar ee casuumadda samaynaysay ay warqad kale soo diraan oo ay ku qoran tahay Republic of Somaliland, Ministry of Foreign Affairs, Somaliland. Waqadii kalena wataa waxay markaa ka garaabeen rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo warqadda wasiirka khaarijiga qoray ee uu leeyahay kama qayb gelayno haddaydaan Soomaaliland gaar u soo casuumin. Intaa maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey markuu wasiirku warqaddaa ka helay, ayaa wuxuu qoray warqad uu leeyahay, maanta maadaama ood qirteen inaad Soomaaliland gaar u soo casuuntaan, waxaan ogolaaday in wasiirka warshadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yimaado shirka isaga ah. Sidaan horta ku yimid waa warqadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu soo qoray ee uu leeyahay, markii aanu saragnay shirka waa tagaysaa maadaama gaar la inoo soo casuumay. Sidaasaan aniguna ku imid. Saad websaytada ku aragteen, waxaanu la kulanay markii koowaad rugta ganacsiga dalka Sweden. Waxyaaba badan baan isweydaarsanay, waxay naga caawin karaan iyo waxyaabaha aan wada qabsan karno. Mar walba baahida Somaliland iyo wasaaradda aan mas-uulka ka ahay baan u gudbinay. Markaan idhaahdo wasaaraddeedu waxaase u baahan tahay wakiilka uga hay shacabka, hadday tahay energy-ga, hadday tahay maalgashiga, waxaasoo dhan markaan uga sheekeyno, ayaan Soomaaliland maadaama aan wakiil ka nahay wixii kalena u raacinay. Waxaa noogu xigay forum seat oo ay ogyihiin Sekeriye Xasan Wacays, kulanka aan la yeelanay iyo siduu ahaa iyo siduu u dhacayay iyo waxay qabato, iyadana inay Soomaaliland mashaariic fara badan ka fulisay oonu kuwiina uga mahad celinno mashaariicda ay wadaanna noo badiyaan, taasina waxaan miiska saarnay baahay. Waxaa noogu xigtay, waxaan soo dhaafay habeen casha ah, markaa hadh wanaag miis baa wuxuu soo qoray wasiir Soomaaliland ka tirsan oo Denmark kala qayb gelaya shir Soomaaliya uga socda. Markaa Denmarkna maa tegin, ilaa maalinta aan Sweden joogay, ilaa caawan halka joogo halkana jooga, taana waan beeniyey runtii. Habeen cashaa baa jirtay markaa oo aanu Netherland kilibka ilaa lasoo geliyey websaytada iyo Facebookyada aanu casho ku yeelanay qolooyin muxuu ahaa ganacsataa oo doonayay inaanu u sharaxno fursadaha maalgashi ee yaalla Soomaaliland. Oo aad sidaad ka argiseen aan ku lahaa soo dhowaada waddankayaga maalgashada, haddaad warshada keenaysaa, haddaad maalgelin fiican wadana, cashuurtaan idinka jabinaynaa ama idinka dhaafaynaa, anigu waliba aad arkiseen. Intaa kumaan joojina, waxaan u sheegay 25 sano inaanu xorahay 1960 inaanu iskaya ugu biirnay Soomaaliya, 1919 markii waxyaabo badan oo aan filaynaa ay dhaceen,
inaan gooni istaagay mar labaad dib la soo noqonay maantana meel la maal gashado ay ugu mudan tahay jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadanka yeeg meel kale oo la aamanaayo halkan laga sheegayna aanay wax badan ka jirin hadalkaasi wuxuu keenay dagaal fara badan iyo guur waxaad shaashadaha ka arkayse saaxiibkay wasiirka matalayay Soomaaliya oo shirka ka baxay oo la xajinay oo carooday oo shirka ka baxay waxaan filayay markaa in qodobka la taageero oo jaaniska halkaa yimi iyo waddankeena aynu iibinayno qof Soomaali ah maal gashado qof ajnabi ah maal gashado qof kasta oo qawaaniinta waddankayga ixtiraamaya oo maal gashanaya inay imkaan ku celiyaan soo dhaweeyna ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado ama cid uu doonaa noqdo qof wax faa'iideynaya oo cashuuran ku helayna waddankii maal gashanaya shaqana abuuraya imkaan ku celiyaan soo dhaweeyna ka wax qarsoodiina ma ahayn inta kadib baanu halkaas hawshaas ku gabagabootay waxyaabaha Soomaaliland iyo gooni sutaageeda iyo midnimadeeda iyo waxaynu qabsanay iyo in dadkan aanayna aqoonin maqlaan waxaynu nahay ayay ahayd ujeedada ugu badan ee malaha xaajigaas ka cadhooday waxa markaa aan u malaynayaa clipkaas inuu ka yimid ama uu ka soo baxay cadawga Soomaaliland oo inaan inaguna fahmin oo aynu buunbuurinay si dhexdeena dhibaatooyin loo dhigo ama inagu aynu isugu dhacno ama aynu isku dacaydayno ayaa waxa laga yaabaa dadkii halkaa joogay ee u badnaa dhinacaas South Somalia inay clipka iyagu sameeyeen kadib dadkeena dhalinyarada ku soo dhex tuureen inaguna aynu buunbuurinay waxaan sidii sheegayaa siyaasadda dawladdu meel kasta oo ay danta Soomaaliland ku jirto oo aan qaranimada iyo madax banaanida iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliland aan waxba yeelaynin waanu tagin taasina baqasho ma laha aniga tusaale ahaan waxaan wax ku bartay Soomaaliland waxaan ku barbaaray Soomaaliland waxaan ahay Soomaalilander meel ay xamar ku taalo iyo Soomaaliya si ay u kaan jirtay iyo waxay tahay iyo si ay tahay midna ma aqaan ninkii la soo cashayay siyaad baraha lagu xantay inuu dowladaha jecel yahay laakiin maadaama uunan garanaynba maanta oo dhan haddii lay sharaxay Soomaaliya waxay tahay iyo waxay gudday iyo waxay gashay midna siyaad barana aan la cashaynin dowladdiisina aan u shaqaynin nin maanta Soomaaliland iga la xajcelo badan ma jiro waxaan doonayaa inaan Soomaaliland dhisno wixiina soo mari weyn oo runtii ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre ma aha Soomaaliland gudaheeda dawladdii dictatorka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee dumarka uur kala figeysay ee sida xayawaanka u dhaqantay waxay samaysay weynu ognahay waxaan ka hadlayaa dawlad ma aha qabiil waa dawlad weliba waxaan codsan lahaa oo Ilaahay ka baryayaa yawmun ma maalin maalmaha ka mid ah dadkii waxaa geystay in maalin uun cadaaladda loo keeni doono waana iman doontaa marka kutrikuteentan la isdhex ereeyey iyo waxaana leeyahay Soomaaliya shir la fadhiistay oo Soomaaliland cidna uga lixi jecel badan ma jirto Soomaaliyana ma naqaano halkaasaan iyadana kaga baxaya waxaan ku tagayna waa nigaa sababeeyey idinkuna saa u qaata dadkana saa u gaadhsiiyey qodobka u dambeeya shirkii golaha dhexe xisbiga kulmiyeena waxaa la qaban doonaa 11 bisha maalin salaasa ah waxaad moodaa saameynta shirka golaha dhexe ee xisbigu in Soomaaliland min daraf ilaa daraf laga hadlayo waxaa laga hadlayaa Yurub oo dhan dunida tacaladeeda oo dhan maxay tahay ujeedadu waa culayska xisbigu ku leeyahay iyo lixijalada laga qabo xisbiga kulmiye waayo waa xisbul xaakimki waa xisbigii ugu weynaa waa xisbigii inta taariikhda Soomaaliland la ogahay ugu wax qabadka badnaa marka lix jeclo laga qabo baa iyo dadku u hadal hayaane looma baqayo lama laha uu burburayaa iyo dhibaato soo gaadhsa midna lama laha waxaad arki doontaan marka maalinta shirka golaha dhexe yimaado
iyadoo gacmaha la ishaysto waxaynu ku caanamaalay waa waxa keli waa isku tanaasul iyo tartan xalaala iyo maaragtay wada jir iyo midnimo dadba waxay meelaha ka yidhaahdaan waddanku uu dhaafay xilligii qoriga waxaan aaminsanahay inaanu dhaafin ee loo baahan yahay difaaca iyo qalinka labadaba waxaan si buuxda u taageersanahay go'aanka ay gaadheen golaha dhexe dadka u matalaya ee sublaha ilaa saaxil baan la qabaa waxaanu dhisaynaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse bixad waayo waayo ummad waliba taariikh bay leedahay waddankuna halgan dheer buu soo maray halganka dheer ee waddanku soo maray maalintii loo baahnaa in waddanka loo dhinto ama qoriga la qaato ninkii qaatay baa maantana xaq u leh kaasaynu taageeraynaa